diriliyo duulaan si wada jir loogu soo qaaday imisa jeer ayay kaga bixeen isaaq kale beeraha Galxijis maxay ahaayeen sababaha ay ula safteen dhinaci ka soo horjeeday walaalahu ilaaqaadka iyo iskarabsiga soo jireenka ah ee ka dhaxaya awl iyo jecelo goorma ayuu soo bilaabmay halkii ayuu sisalka ku hayaa jabhadii Soomaaliland dib u xoreysay ee SNM murankii ay ku fashilmi gaadhay ee kursi doonka ah ayaa ka dambeeyay محاد كلا سعوتا ديريرتي اي ديغا مدى معارض كهدا اهي كلا سفتين محمد عبدالله حسن اي دحمر تاي بيلاها اسا غوامر دوراه اولاميدا ها كان اي مانتقاتين بيلاها قرحيكيس ايين وربحين تاين ندبول كاكيروغين افيف اهان وربحين تاني كما ترجميسو كالفوغين تا بيلاها سومالي لان اي دوبابك سياسة دا كم يلمايارك تدود حسيا شيء وحاي ورباهين تحققا الكفر قينا إساسويا الكبيرها سومالي لان إيو إنتا تشيري أي كلا موقف نقضين وحانا كل إحجرا حقيقوين بيا كما دبعانا أو أي تاريخ ذو حسطي سيدا كوا مانتا أوكالي بلوغا إسباهاي سيغا ولا نمو يكاد حايا بياشا باريغا برعوه إيو بيلاها وكسو تشيدو مدحوينها جموريا دا سومالي لان حيليقيا أي ديريرتا كولا تشيرين محمد عبدالله حسن إيو بيلاها باريغا صول أو دا صودا xilligaasi waa isku garabsanayeen dirirta maamulkii qalafsanaa iyo mayaladaygii maxamed abdullahi xasan waxa si ay ahayd markii koobaad ay beelaha garxijis si cad uga soo horjeestaan beelaha kale ay walaalaha yihiin xilligaasina waxa ay la safnaayeen maxamed abdullahi xasan iyo xulufada bariga sool iyadoo sidaa tahay waa lagaga guuleystay dirirtaasi daraawishta iyo xulufadoodii intaasii kadibna waxa timi midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliland ay 1906-kii sameeyeen iyo dawladdii military-ga ahayd ee dhalisay inay jabhadii SNM dib ula soo noqoto xurriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland xilligaasi labada beelood ee awl iyo jecelo ayaa waxa ay tirsanayeen si gaar ah inay dawladdaasi cadaadis u saartay iyadoo oo si gooni ah ula shaqeynaysay deegaankan hase yeeshee beelaha Soomaaliland ayaa xilligaasi ka wada gadooday gabadfalladii ay ka fulinaysay dawladdii military-ga waxana jabhadii SNM laga aasaasay wadamada carabta halkaasi oo ay horseed u ahaayeen allahu naxariistay maxamed xaashi cilmi iyo rag kale oo uu hoggaaminayay markii ay xoogaysatay jabhadii SNM qorshuhuna isku durbadhacay ayaa shardi ay la yimaadeen beelaha garxijis sida ay taariikhdu xusayso waxana ay sheegeen haddii aan loo dhiibin kursiga ugu sarreeya in aanay ka qayb qaadanayn dirirtii lagula jiray dawladdii military-ga xilligaasi oo uu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo hoggaamiyaha jabhadii SNM waxaa ay u soo caleemasaareen jaamacni lagu magacaabi jiray oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa wadaniga ahaa ee jabhadii SNM hase yeeshee beelaha kale ee Soomaaliland ayaa arrintaasi ka soo horjeestay waxaana laga dhigay maamulka iyo madaxa ugu sarreeya ee jabhadii SNM Cabdiraxmaan Tuur oo hoggaaminayay markii jabhada SNM ay qabsatay guud ahaanba Soomaaliland ee ay ka gacan sarreysay dawladdii military-ga tanina waa dhacdada labaad ee ay kaga go'aan noqdeen walaalahooda ay Soomaaliland wada leeyihiin deegaamada mucaaradku 2023 ayay mar kale ka soo muuqdeen saaxada Soomaaliland iyaga oo taageeraya cadaw ka soo horjeeda Soomaaliland danaynayaana inay kursiga madaxtinimada helaan oo doorasho ay ka qabsoonto wadanka hase yeeshee dirirta iyo duulaanka qaawaray huwanta laascaanood ay ku soo qaaday calanka tawxiid kale aan dan iyo muraatoona kala ahayn deegaamada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedo ayaa sidii caadada u ahayd waxa ay mareen wadadii walaaltinimo iyo garabsiinta ahayd waxaana ay hiil iyo hoobo waqtigan xaadirka ah la garab taagan yihiin beelaha bariga burco oo deegaamadoodu ay furimo isu beddeleen waqtigan tanna waxa daboolka ka rogaya mar kale warmurtiyeedkii ka soo baxay maalinimadii shalay ahayd labada dhinac kuwaasi oo dhinacna uu ka hadlayay waxaan meesha oo linaya sida ay dantooda iyagu u arkaan dhinaca kalena ay taageereen baaqii suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdulaahi suldaan cali oo sheegay waqtigan xaadirka ah beelaha habar jeclo iyo guud ahaanba dadka reer Soomaaliland in aanu fadhiyo ayna ahayd in hore looga diyaar garoobo qorshaha qaawan ee huwanta magaalada laascaanood ay ku doonayso dalbalaarsiga labada deegaan ee inta ugu badan ood wadaagta Soomaaliland ayaa ah deegaanka bariga burco iyo deegaamada mucaaradka kuwaasi oo ay ahayd naf iyo maalba inay qaybsadaan waqtigan xaadirka ah kursiga iyo doorashooyinkana marka la gaadho ay isu garabsadaan hase yeeshee tan iyo 1910-kii beelaha garxijis ayaa qaadanayay go'aamo ka soo horjeeda beelaha kale ee ay dhiig iyo dhaqanba wadaagaan tani oo aan la ogeyn sababta keentay ilaa iyo hadda ayay la yaaban yihiin shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland